الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا كسل هذا مركلة إي بغداد أونلاين أكاديمي إيو حلقة ديني أما مودل كيني الشناد إن شاء الله تعالى مودل كيني الشناد ما أنتم حالين كل هذا قدونا لبا قضب أورنتي آد إسكو قدو آد نسو ساميو aan rajaynayno inaan insha Allah wax badan idin soo kordhin doono macluumaadka aan ururinay iyo xogtii kala duuneed ee aan meelaha kala duwan ka soo eegnay. Waxaa jira wax la yiraahdo leader iyo manager, waa laba erayo aad isku dhow, aad isu saameeyo, kala saaritaankoodana runtii aad u adag yahay markii sida saxda loo eego. Leader muxuu yahay, managerna muxuu yahay? Waxyaaba ay ku kala duwan yihiinna way jiraan, waxyaaba ay ka midaysan yihiinna waa jiraan. Si guud ahaan markii loo eego, qofka leadership kale oo ma baahno inuu managerial position uu macnaha uu ku shaqeeyo uma baahno, yacni qof shuruudihii managerka in laga helo uma baahno, qofka leader inuu noqdo suurtagal ah asaga oo aan manager ahayn. Laakiin sida saxda markii loo fiiriyo oo dhinac walba aad ka fiiriso, qofka manajerka saxda ah ma noqon karo qof aanan ahayn leadership qof leh. Yacni mar walba manajer walba waa inuu noqdaa leader, laakiin leader walba inuu manajer noqdo shardi ma aha. Qodobkaas aad u muhiim yahay in marka hore horta aan qeexno. Leadershipka wuxuu u baahan yahay oo kali ah inuu helo dad uu saameyn ku leeyahay oo uu hagi karo meeshuu doonan, uu hagi karo ahdaaftuu raban uu ku hagi karo. Taas ugu muhiimsan oo kaliya, sababtoo ah waxaa suurtagal xataa inuusan ahayn qof cilmi iyo aqoon fara badan leh inuusan ahayn, laakiin maskaxdiisa iyo hal abuurkiisa iyo aftahanimadiisa iyo ajandayaashu uu xambaarsan yahay oo xiise badan awgeed inuu saameyn barabadan ku yeesho oo dad uu saameyn ku yeeshaa laga yaaba. Laakiin qofka manajerka ah wuxuu u baahan yahay inuu noqdo qof wax qorsheeyo, qof wax hago, qof shaqaale sida loo maamulo yaqaano, qof oo muxuu ahay wax kontrooli karo, sida sax wax u kontrooli karo. Tilmaamihii laga rabay manajerka caadiga ahaa in laga helo u baahan yahay. Laakiin qofka hogaamiyaha ah shardi maaha inuu qorshe yaqaano, shardi maaha inuu wax qorsheyn karo, shardi maaha inuu wax muxuu ahay staffing iyo controlling wax ka yaqaano shardi maaha. Waa oo keli a qofkaas inuu yahay qof saameyn leh, bulsho saameyn ku leh, followers leh, meeshuu rabo u hagi kara bisa laga rabaa. Marka bas barbardhiga aan sameyn doono hadduu Ilaahay yiraahdo, waa manajerka aanan shuruudihii saxda ahaa soo buuxinin qaabku u yaallo iyo leaderka qaabku u yaallo isbarbardhigi doonaa. Ma isbarbardhigi doono manajerkii saxda ahaa ee shuruudaha buuxiyey, waayo waxaan sheegay manajerka oo saxda ama manajership ayuu leeyahay la dhaho waa qof tilmaamihii leadershipkana yeelanaya weeyaan. Laakiin sida caadiga ah manajerada caadiga ah ee shuruudahan soo buuxinin maxaa lagu yaqaanaa? Inta badan manajeradaas waxaa lagu yaqaanaa managers give directions. Si guud ahaana tan waa ka sameysan yihin dhammaan manajerada oo dhan, waxay siiyaan direction oo dadku ay leeyihiin sidaan wax u wada iyaga macnaha hagaya. Laakiin leaders ask questions. Leaderska waxay su-aalo weydiiyaan dadka followerskooda ah, maxay danaynayaan, maxay u baahan yihiin, maxay u arkaan problemkan sidee loo xallin karaa iyaga ay la tahay. Yacni maskaxda dadka iyaga followerskooda ah ayay ka faa'iideysanayaan, toodii bay ku darsanayaan, hal abuurnimo dheeraad ayay ku sameynayaan. Waxaa la yidhi managers half subordinators ay leeyihiin dad iyaga madax ay u yihiin, dad ay u taliyaan, dad ay maamulaan ayay leeyihiin, oo u xadidan oo ay kontrooli karaan ay hoos imaado. Laakiin leaders half lowers, leadersku waxay leeyihiin dad oo taageerayaal ah, taabiciin ah, iyaga taabacsan inaysan xataa aqoonin laga yaabo qaarkood, oo ay macnaha faraha ka badan yihiin, meel kala duwan inay joogaan laga yaabaa. Marka leaderka ayaa ka baaxad weyn manajerka markii sidaan oo kale la yiraahdo, waayo qofka manajer waa hadii la yiraahdo wuxuu manajer ku yahay buu yaqaanaa,
انت هوس ايماني سو يقانا وا اوتر سنين قفل بي الحساب في الكيس وصمين كرا لكن فلو ريسكا وا كبال لارين يهين وا حاويان ترى تاسك بدن نغونيسا سيدوك الو حالي ري مانجر سيوز ان اوثوريزيشن ستايل تاتكا مامولياشا وحي استعمالان ستايلكا معناها او مامولدة اي استعمالان يعني حكم iyo muxuu ahaay hoggaamin ay isticmaalayaan wada qofki awood ayaa shaqeynayso nidaam ma jiro policies ma jiro plan sa jiro qorshooyinkaas la raacaya qofku waa inuu style kan meesha ka jira sidoo u socda sidoo loo dajiyo waa inuu u raaca markii manager meeshii si la joogo laakiin leaders have a motivational style waxa jira ay leeyihiin dhirigeliye way mar walba hoggaamiyaha wuxuu ku dhirigelinayaa inay hore u socdaan inay howlaha laga sugeeyo fuliyaan inay iyaga hal abuur yeeshaan macnaheedu xurriyad fara badan oo ay managerada siinaynin ayuu siinayaa qofka leadership kale sidoo kale waxa la yiri manager is tell what to do managerada waxay u sheegaan waxa la sameynayo leader is show what to do hoggaamiyaha laakin waxay tusaan waxa la sameeyay yani midna wuxuu u sheegayaa waxaan samee qorshihii uu sheegayaa wuxuu leeyahay waxaan ka rabaa tilaabooyinkan inaad qaadid processes kan inaad martid si aad u gaartid hadafkaas ama target kaas anaga aan leenahay laakiin hoggaamiyaha wuxuu tusayaa sida loo sameeyo action key buu sameeyaa yani waa qof practical wax looga baranayo wax walbo aanan ahayn bas wax afka laga sheegay ficil ayuu wax ku muujinayaa runtii aad ayuu kala duwan yahay in oo afku wax lagaaga sheego iyo in practical waxa lagu tuso wax aad u kala duwan waa qof practical ana faham badan saameyn badan qofkan uu u fahmi karaa inay tahay wax wax la rabo xaqiiqadiisi sidoo kale waxa la yiri managers have good ideas leaders implement good ideas managerada waxay leeyihiin aragtiyooyin wanaagsan bay leeyihiin oo maskaxdooda ku jirto oo iyaga ay u arkaan muhiim inay tahay in la fuliyo laga yaabaa inay iyaga aysan ku dhirinin banaan soo dhigitaankeeda iyo ku dhaqmitaankeedi laakiin leaderiska mar walba waxay implement gareeyaan oo ay ku dhaqmaan good ideas ka iyaga ku soo kordha yani implementation ka is dheeriyeen manageriska waxa laga yaabaa implementation kooda inuu dib u dhaco laakiin leadership ka implementation koodi ayaa horey ka dhacaya afkaarta cusub wanaagsan markay ku soo dhacdaba managers react to change leaders create change waxa la yiri manageriska waxay ka hortaagaan macnaheedu ay ka falceliyaan isbeddelada imaanaya laakiin hoggaamiyasha iyaga ayaa isbeddelkii abuuray yani laba shay oo aad u kala duwan oo la fahmi karo wayaan qofna wax markay dhacaan uu ka falceliyaa wuxuu leeyahay reaction oo reactive waaye qofna waa proactive marka labadaas ay ku kala duwan yihiin qofna waa marka ugu horeeyaba waxa weeye dhacdada intaysan dhicin oo qorshihiisa si diyaarsanaya wax walba sidii loo qorshey looga hortagi lahaa sidii loo sameyn lahaa ama meesha isbeddelada laftooda asagaba abuurayo oo halabuurnimadiisa ku abuuraya marka farqi aad u weyn meesha ka soo baxaya midna waa ka hortage midna waxa weeyaan markay dhacaan kadib ayuu wixii ka falceliya manager try to be heroes waxay noqdaa isku dayaan managerada inay noqdaan heroes inay noqdaan isku dayaan oo haliyeeya leaders make heroes of everyone around them hoggaamiyasha dadka ku hareereysan oo dhanba waxay ka dhigaan haliyeeyo macnaha managerka mar walba wuxuu rabaa inuu asaga noqdo qofka halyeyga ah ee saameynta leh ee go'aamada sameynaya ee lagu dayanaya ee hoggaanka gacanta ku haysta laakiin leaderka hadafka ma aha inuu asaga keligiis jira ee wuxuu abuurayaa oo uu sameynayaa hoggaamiyaal asaga ku hareereysan mustaqbalkana afkaarta iyo asaga waxyaabaha uu xambaarsan yahay uu ugu tago dhaxal ahaan u qaataan asagana ugu daydaan marka waa laba shay oo aad u kala duwan xataa targetka iyo hadafta kale leeyihiin ayaa aad u kala fog sidoo kale waxaa la yiri managers exercise power over people leaders develop power with people managerada waxay ku fuliyaan awoodoodii dadka macnaha awoodoodii awood oo fulin waaye
oo awood bay u isticmaalayaan dadkii oy leeyihiin samee haa samaynin yeel ha yeelin laakiin qofka liidarka ah develop power with people awoodii wuu horumariyaa isagoo dadkii kaashanaya afkaartooda iyo talooyinkooda iyo maxaa isbedeladooda ay ka faa'iideysanayaa waxyaabay kusoo kordhiyeen buu fursad u arkayaa waayo nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam salaada aan usoo qaadano dagaalkii bader meeshuu degay markii uu dagaalka usoo diyaarinayay marka ay weydiiyeen asxaabtii oo ay dhaheen rasuul allow meeshan ima qorsho dagaal baad ku degtay mise waxyi waaye wuxuu yidhi waxyi maahane waa uun qorsho dagaal ay iga tahay markaas waxay yidhaahdeen rasuul allow haddii qorsho dagaal tahay meeshan deegaan nooma ah aan ka guurna meeshaas aan degno runtii waxayna ahayd fikrad aada u guulaysatay oo nabigan uu horey ka aqbalay marka liiderka develop power with people mar walba dadka ayuu la horumariyaa awooddiisii oo waxa weeyaan taladoodii iyo afkaartoodii u dhageystaa waana hadday la wanaagsanaato uu ku dhaqmaa runtii waxaan isleeyahay waa tilmaamo aada u kala cad oo aada u muuqdo oo qof walba anaga naga mid a haddii uu fiiriyo kala saari karto laakiin mar kale waxaan buraarijinayaa manager walba sidaan ma aha manager walba sidaan ma aha waxaa suurtagala qofka inuu manager yahay laakiin leadership uu leeyahay aaday muhiim u tahay qodobkaas inaad xasuusataan manager walbo saan waayahaas dhihina yaan lagu ceebayn hadhow dadka manajerada ah inay tilmaamahan wada leeyihiin laakiin inta badan manajerada ayaa tilmaamahan leh laakiin way jiraan manajero oo leadership leh oo labada tilmaamoodba isku qaatay oo labada tilmaamoodba lagu tilmaami karo marka waa inaan ka duulna anaga qaacidada ah all managers are leaders but all leaders are not managers manajeradoo dhan waa hogaamiyeyaal laakiin hogaamiyaashoo dhan manajera ma wada aha laakiin markaan saas leenahay sidoo kale waxaan ka wadnaa manajerka tilmaamaha laga rabay soo buuxiyey oo manajernimada shuruudaheedii oo dhammaystiran laga helay waxaan rajeynayaa insha allahu tacala inaad wax badan ka fahanteen halkaas ayaan kusoo gabagabayneynaa insha allahu tacala intaan xalaqo kale ku kulmi doono intaas ayaan kusoo gabagabayneyaa kusoo dhawaada mar kale baqdaad online academy assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu